sideedaba shaqada goobaha ka dhacaysa arin shacabiga dhulka degan ee abuureen maheen waa arin maamul oo dawladdu ka dambayso ila maalintii abuurtay oo waqtigi gobolka saaxil la sameenaya de muso usiga arimaha gudaha ahaa waqtiga ayaa arinta ka dambeeyay isagoo markii hore diidanay in gobolka saaxil laga jaro oo gobolka murujiyo bilaabad noqdo markii maxamed xaji raan ciigaal uu ku adkaystay in gobolka saaxil uu sameynayo oo degmadii saaxil loodan jiray ee berbera loodan jiray oo gobolka dhigay saaxil leeyahay ayuu muuse markii taas ku adkaatay uu tan uu wareejiyo arintaasi arin maamul baheed maanta waa arin maamul Soomaaliland waa qaran xuduuday leedahay xuduudahaagu dastuurku wuxuu qorayaa xuduudahii lixdankiiba xuduudo waa gobollada iyo degmooyinka jamhuuriyadda Soomaaliya waxa weeye waxaynu qaran ku nahay waa xuduudaha Soomaaliland waxay Soomaalida kale aan uga sheegan inaan leenahay kamid maniin waa xuduudaha Puntland waxa ka jirta dowlad dowladda Puntland leedahay waxay leedahay waxa leenahay Sool iyo Sanaag iyo Cayna nagaala beelaha waxay ku sheeganayaan reerkayaga degan haddii gobollada iyo degmooyinka Soomaaliya iyo Soomaaliland dhexdeeda ay reer Soomaaliland yiraahdaan inta reerkayagu qayb degan tahay ama cid ka degan tahay ama ciduna naga gaadho waxay raacaysaa xuduudda reerkayagu degan yahay waxa sharci noqonayso inuu doodoodii u sharciyeynayna dee Puntland oo la reer naga mid ah degan tahay Sool iyo Sanaag waxaan qabaa anigu qaran baynu nahay shay laatan jirsaday maanta sanadkaynu ku jirnaa waa 2022 sanadka 2022 waxaynu doonaynaa aqoonsi baynu adduunyada ka rabnaa waxa la doonayaa arrintaasi arrin maxkamadeed maaha arrin sharcina maaha waa arrin maamul arrintaa maamulna wax weeye in laga daayo wasiiradan iyo maayaradan intay iska soo baahaystaan magaalooyin kale dadka dhibta ka dhex abuuraya in laga joojiyo loo baahan yahay arrintaad weydiisay ee ku saabsan in la dhaafiyo gobolka dema garrayo buurba male dowladdu waa aamin weyday ragga dambiilayaasha ee maxabiisteed ee la soo qabtay haba si ahaato ama hargeysa ku xidhnaadeen ama burca ku xidhnaadeen sida ugu maqaalada waxaa la geeyey maxaa la yidhaahdaa madheera shacabigu waxay ku dheg taagayaan oo sugayaan arrinta ragga dambiilayaasha ee goobihii la isku haystay soo dhaafay goobaha nabadda qaba balaayda ka abuuray in maxkamad la saaray sugayay oo sharciga la horkeeday waana ayaan darro waa ogtiino qofkii la soo qabtay ama xeeba laga soo qabtay ama meel kale laga soo qabtay waxa la geeyay hargeysa shalay oo ragooda yaalo reer buurba halka laga qabtay baa weydiino hargeysa ninka tii waa arrin siyaasadeed arrintaas siyaasadeedna waxay gaar u tahay dowladda siiray gaar u tahay shacabigana waxa leenahay hal la istajiyo sharciga iyo dooda ayaan ku dhameysanaynaa waxa weeye wixii halkaa yaala nimankaasi inay abuuraan dhibaatada doonaya ilaa inta gacanta dib loo hayn kariya loo hayaa meel insha allahu tacaalana arrinta gabagabadeedu doorashada soo socotay diiwaangelinta maanta ku guda jirno inta u dhaxaysa dhaaf maysan qabnaa.